qofku dee markuu mudakar noqdo inuu cilmigiisa uu ku sheego inuu wax ka hadli karo oo uu ka doodi karo fikirkiisa uu ka dhiiban karo oo waxyaaba ay wasaaradda waxbarashada sayniska ay ku barbaariso ardayda waxbaranaysa. Qodobka keliya ee runtii istultaagga u baahan waxa weeye kaa laga wada hadlay culimmada iyo ardaydu ba ay ka hadleen oo runtii wax ka jira aanay jirna barobagaando suuqa laga geliyay inay tahay oo kolay dad iyagu dana gaara kalahi ay waxa weeyaan dee bulshada waxaa qaldan ay ku dhex faafiyeen aanay waxba ka jiraan culimmaduna aragtay maantana ardayduna ay arkeen. Qodobkaasun weeye in badan waa laga soo hadlayo duruufaha keenay in xaaladan maanta dareeska ardayda la mideeyo, duruufo in badan laga soo hadlayay oo ay wasaaraddu in badan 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 tashi iyo waxa weeyaan tala urursi iyo tala wadaag dhammaan dhinacyada ay khusayso oo dhan ay la yeelatay ay runtii fikirkan uu ku yimiday. Manay ahayn wax sidee dowlad dictatora ama wasaarad dictatora uun inta wax soo saarta uun u yeedhisa dadka. Goobta aynu fadhino hore waxaa loogula kulmay maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo gaarkaba ah ayaa goobta aynu fadhinay hoolka wasaaradda waxbarashada sayniska ayaa hore loogula kulmay. Xataa fikraday soo jeedinayeen maamulayaashu midabadii marka hore ay wasaaraddu aysanayd fikirkii ay maamulayaashu soo jeediyeen ba xataa wax naga bedelay oo midabada qaarkood fikirkoogaa maxaan ku dhahay wax ka bedelay. Markaa guud ahaan waxaanu mar labaa sheegaynaa asturka iyo maxaan ku dhahay inuu qofku is asturo dowlad ahaan iyo culimo ahaan iyo waalid ahaan iyo intaba mas-uuliyad baa inaga wasaaran oo inteena halkaa wada fadhida dee habluu waa ubadkeenii. Runtii kulan fiican baa maanta inoo dhacay culimmada aanu soo dhaweynaa wasaaradda waxbarasho horta mar kasta waxa u furantay qof kasto dee dood ka qaba isbeddelka dareeska lagu sameeyey waayo wax kasta cusub oo lasoo saaraa dee waxay leeyihiin kolay saameyntooda. Marka warkaa suuqa galay culimmada iyo dadku ka falceliyeen in leeyahay xijaabkii baa laga hortegay dee waxaa ka laga caddeynayaa inaanu dareeskan aan xijaabka ka hor imanin. Xijaabku waa waajibna saaran waana diinteenni qof diinta ka hor iman karayaana ma jiro. Dastuurkiina jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka ugu horreeya wuxuu sheegayaa marka in diinta wax kasta markaa sharciga lagu dhaqmayo. Xukuumadduna hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdina waa xukuumad runtii furfuran oo dadku u ogolaata markaa qofka inuu hadli karayo. Marka xoriyatulqoolkana waa la ogol yahay, dooda waa la ogol yahay, qofka inuu dee miiska lagaga wada hadlaya arrimaha yimaado xaqiiqda ogaadaa fiican. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa habluhuna inay dee maanta saa loo qanciyey inantiina xijaabkeedii iska soo xidhan karto, sheelo daayaracaadna dusha soo saaran karto. Inkastoo inshaallah inantii gebiyeysay dee heesta ku hadlaysay maanta joogta halkan idinkaa gaadhsiin doona kulle maalin afarite inaad saa fiican ugu sheegtaan saana ugu sharaxdaan wax dhibaatiya wax mushkila inaanu kulahayn oo xijaabkaana ka hor imanay inaa u sheegtaan culammaduna way mahadsan yihiin baraarujintii diinta laysku baraarujiyana markasta wanaagsantay. Horta dareeska in la mideeya waaba waajib muqadasan leh waayo waxa weeye inan baa iskuul halkan baa laga bedelayaa iskuulka lagu tagayaa waa dareys cusub soo tolo waalidtiinamaba ereere waa toban baa ugu jira ama shan baa ugu jira iskuulkii. Kolkaa in la mideeyo oo dareeskaas gees ilaa gees la mideeyo oo kolku ilaadan tariga yahay dareys gaara u yeesho interminanka dareys gaara u yeesho secondary garaas u yeesho waxaan iskuul laba dareeska u lahaa waxay markii hore iskuulladan gaarka madrasadaha lagu furay malcamada ahayn mid walba wax laga dhigay dareys bay lahayd. Wax weeyaan ninkaa kolku ka tago ardaygaas halkaa amba iska bedilo meeshu tagay dareeska lagu sugayay kolkaa ma waa mahadalla dareeska waa la mideeyey private iyo publicba waa kaan baa lagu sidanaya kolkaa idinkana hablaha nin walba horta hablo u leeyahay malaha ana ugu yaro saddex hablood leh kolkaa wax weeyaan deenatii ninama ogola inantii suuna qaawanaato. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay isu yimaadeen madaxdii wasaaradda waxbarashada sayniska marka laga bilaabo wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxidyada in badan oo ii soo diraysa waan idinku mahadnaqaynaa dallo daacad weliba waa hablaha dugsi sare u badan qolada soo diray dallo daacad tii hore qoraxdaynoo maaragtay ayay kuleyl nagu ahayd iyo hablahan le dalladan cadinama asturayso
marka labada de waxa warwar nagu hayay kuwa la waalidiin ma hadda qadana qor ku farxayni kuwa kana warwar bin yara qadsiinayno niyo mala isfaham la aan ba meesha ku jirta marka horta waxa ii sheegay dareesku diin islaam ahaan sidii culimada u sheegisay xijaabka shuruudihiisa marka hablaha laga hadlayo in xijaabka shuruudihiisa la buuxiyo muhiim ah oo ah inuu inay baradu qaarinayso ay ina taqaarinayso intii islaamka la yiri hal qariyo iyo inaanay ku dhagsanayn isla markaana aanay ahayn dee khafiif transparent oo jirkeeda laga dhexarkayo intaa markaad buuxiso wixii intaa waa ka dambeeya waa dookh iyo dee curfi iyo kala doorasho kala doorashada markaan wadnayna waxaan la tashanay cid kasta oo quseyso ardayda waalidiinta ilaa labooda gaadhiya qaar baan la tashanay ganacsatadii iyo bacadlayaasha maamulayaasha dugsiyada gaarka kuwa guud wasaaradda dhexdeeda cid kasta oo aanu isnidhi saameyn buu ku leeyahay marka dee imikara weyne ka haysataa aragnaye waxaa la yidhi inantu iyadoo xijaabkeedii xidhan qolada duusiga sare weliba wey iyadoo xijaabkeedii madoobaa xidhan dalada cad waa inay ka dul xidhato hadday dalada cad ay u aragto inay malaha tan ma rabana muxuu aha magacyadu baa iskaka qaldamaye sheelad karbasaar kaytoota ha noqoto waxaa la doonayaa in ay inantaasi marka waa inaanay nugu noqon qoladii reer binu israiil markii layidhi qala wamaa lownaha wamaa cimraha wama aanay nugu noqon dee haddii kale muddo dhan iyo waqti badan bay inaga qaadanaysaa mahadnaq gaara waxaan u jeedinayaa dee hablihii ina soo booqday arrintaa ka hadlayeena waan u mahadnaqaya laakiin mahadnaq mar labaad iyo saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddigii wanaag fariista iyo xumaareebista culimadaas waxay muujiyeen sidii diinta lagu yaqaanay ee marka waxla meel walba ay wacdi ka jeediyaan ay dadka diinta ku wacyigeliyaan isla markaana waxaanu aada ugu mahadnaqanay maanta markii ay wararkii suuqa maqleen sidii uun may ka jawaabine oo may odhan sidii culimada qaar sameeyeen masaajidka may ka khudbadaynine way noo yimaadeen waxay dhan wariyo arrinkaasaanu maqleen maxaa ka jira dabeetana shirkii oo hablihii iyo wasaaradda kooda jiraan ayaanu soo kaxayn un ihi kaalaya idukuna nagala qayb gala marka waxaan ka codsanayaa culimmada somaliland guud ahaan culimmadu dadku aad buu ixtiraamaa diintii islaamka aqoon-yahanadeedii iyo dadkii ku xeel dheeraa weeye waxaynu doonaynaa in culimmadu ay ku daraan sida mujtamaca wax loogu sheegayo inaan laga soo qaadanin inaan laga soo qaadanin baraha bulshada iyo meelaha oo dee warar badan la gelin karo run iyo beenba laakiin cidda waxaasi ay qusayso in lasoo qaado